dufcaddii labaad ee dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran ee gobolka saaxil oo ka koobnaa 20 dhallinyaro oo wiilala ayaa saaka ka ambabaxay magaalada berbera iyagoona ku sii jeeday xarunta tababarka dhallinyarada shaqo qaran ee dugsiga tababarka ee darweyne. kulan loogu qabtay xafiiska gobolka saaxil ayaa waxaa kala hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo dhallinyaradaasi iyo maamulka waxbarashada ee gobolka saaxil. ugu horeyna waxaa dhallinyaradaasi halkaasi kala hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka saaxil ibraahim digaale. shaqo qaran dufcadda labaad dhammaan dhallinyartii halkan bay wada joogaan saaka. waxaan kusii sagootayeynaa waana sii dardaaraynaa tiimkii horey naga tegey taariikh iyo rinkoor bay kala yimaadeen darweyne. idinkana waxaa laydinka rajaynayaa inaad rinkoorka sii kordhisaan oo sumcadii wanaag aad kusoo kordhisaan. magacii gobolko dhan baa hubantihiin, magacii saaxil baa sidataan. waxa weeyaan maanta keena xataa waxyala qaldama ama wax ka dhacaan waxaa dee gobol dhan buu magaciisa sumcaddiisa waxa yeelaya. marka waxaan idinka rajaynayaa inaad xulabaa tihiin oo dhallinyara oo aqoonyahankii gobolka. gudoomiyaha gobolka saaxil iyo xogayaha maamulka dowladda hoose oo iyaguna halkaasi dhallinyarada kula hadlay ayaa kula dardaarmay dhallinyaradaasi inay kula dhaqmaan dadka loo geyn doono ay tababarka la qaadan doonaan akhlaaq wanaag, iyagoona u rajeeyey inay tababarkaasi iyagoo wax soo bartay kasoo bixi doonaan. barnaamijka shaqo qaran ee maanta difcaddii labaad ee gobolka ka baxayaatiin, marka hore waa idin habalyeynayaa inaad noqoteen 20-kii ragga ahaa ee tegayey xarunta tababarka dararweyne u ambabaxay maanta inaad noqotaan oo aad soo gudubtaan. aad iyo aad horta mar koobaad idinku hambalyeynayaa. waxaan leeyahay barnaamijka shaqo qaran waxaynu ognahay faa'iidada aynu ka helnay oo marar badan la xusay, faa'iidada qaranku ka helay. ilaahay baa mahadle marka hore inoo suurageliyey, mar labaad waxaynagu mahad celinaynaa madaxweyneheena qaranka jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi oo maskaxdiisa ka keenay isagoo u fikiraya da'yarta dhallinyarta aqoonta leh mustaqbalkooga sidii shaqo abuur loogu samayn lahaa si ay dalkooda u jeclaan lahaayeen maskaxdiisa ugu fikiray oo keenay noqdayna ku maxaanku idhaahdaayey midha dhalay. hore dhammaanteen ba farxad bay inoo tahay in intirada intan la eg oo ah dufcaddii labaad ee shaqo qaran ee gobolka saaxil inaynu halka kula kulanno xafiiska barasaanka gobolka. waxaa kaloo runtii farxad inoo ah inaynu dareenno mashruucan weyn ee shaqo qaran miisaanka uu leeyahay qaranka, culaysada ugu waaweyn ee qarankan haysta waxaa ka mid a shaqo la-aanta dhallinyarada. mashruucanina itaalkiisa wuxuu daboolay qayb ka mid a baahidii dhallinyarada isagoo weliba u daboolay si cadaalada oo sinaana oo waxa weeyaan qof iyo qalinkiisa iyo nasiibkiisa runtii taasina ahmudid weyn bay qaranka u leedahay, waana mashaariicda dhaqaaqay runtii. waxaana dhammaantan ugu mahadnaqaynaa ilaahayna raxmaanka ahee in arrinta inoo suurtageliyey. waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somaliland ee mudane muuse biixi cabdi oo runtii hormuudka ahaa go'aankiisana ay ku timi iyo mashruucan dhaqaajin. haddaad tihiin dhallinyaradii gobolka saaxil waa ogtihiin meesha uu iyo kaalinta uu gobolkani kaga jiro iyo qaranka guud ahaan. kaalinta uu gobolkeennu kaga jiro qaranka ayay dhallinyaradeennuna kaga jirtaa runtii, waayo dhallinyarada gobolka saaxil waa dhallinyaro mudana, waa dhallinyaro ilbaxa, inta halkan joogtaana waa dhallinyaro mutacalimiin iyo cilmi iyo aqoon ay u dheer tahay. ugu dambayntii dhallinyaradaasi oo ka koobnaa 20 dhallinyaro wiilala ayaa halkaasi laga saaray labo bas oo 25 qaaday, kuwaasoo isla maantana geeyey deegaanka darar weyne. maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv magaalada berbera.